faahfaahinta dheeraadaha ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerarkii loo adeegsaday qaraxmiino oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay duleedka deegaankaasi Janaale ee ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa noociisu miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu weeraray kolayaa ay la socdeen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda militariga Soomaaliya. Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxan ayaa sheegtay in ay ku gubteen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamada dowladda, gaar ahaaneed gaari booyad, sida oo kalena waxa ay tilmaamay weerarkii khasaaraha isugu jiray iyo dhimashada iyo dhaawaca ay u geysteen ciidamada dowladda, walowaanaysan shaacintirada rasmiga ah dhimata. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha ka soo gaaray Janaale oo ah deegaanka istaraatiijiyadda. Ayaa wax dhowaan la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran. Xamse Dabaare, Star TV.